إيران وحا أي وجهيسا عليس دينعي بادان له طبان كيسان أي أدنبيي عذادس حوق بادان إيا ديلال قنشيسان أي لكلمان سناكيشا أقون يهندا حتى مدحدا إيران وقت كستا وحا سوغ تقالا إن حرومه هذي نوكليان كإن لوانغو موقال كان وحا أي نوكو سوقادان دونا طبان كيسان أي أدنبي إيران إيا وحيابه لغو سميي إيران وحا أي لكولانتاي وارا إسدواجوكا أو لغو بانتل ماميد سانيو سينس يهندي نوكليان dilalkani ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca maskaxdii ugu weynayd ee ku hawlanayd barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iran inkastoo weeraradani ay gaabis ay galiyeen horumarkii barnaamijka nukliyeerka haddana Iran waxa ay qaaday tallaabooyin adag oo ay ku difaaceysay saynis yahanadeedii weeraradada beegsiga saynis yahanada Iran ayaa noqday dilal qorsheysan waxaana lagu eedeeyay in ay ka dambeeyaan sirdoonka Mossad ee Israel dilalkani ayaa loo arkaa in ay qayb ay ka yihiin dadaalada lagu joojinayo ama lagu anqaladeynayo barnaamijka nukliyeerka ee Iran sanadkii 2010kii waxaa la dilay Dr. Mas'ud Ali Muhammadi waxa uu ahaa saynisyahan ku takhasusay culuumta fiisigiska waxa baabuurkiisa loo dhigay qanax 12kii Janaayo sanadkii 2010 dilkan ayaa ahaa midkii ugu horeeyay ee saynisyahanada lagu beegsanayo waxaana loo arkay hadafka dilka saynisyahankani in uu yahay mid lagu doonayo in hoos loo dhigo maskaxda wax soo saarka leh ee Iran isla sanadkan 29kii November 2010 Majid Shahrani oo ahaa saynisyahan sare oo ka tirsan barnaamijka nukliyeerka ee Iran ayaa lagu dilay weerar qarax ah oo ka dhacay caasimadda Tehran qaraxani ayaa ahaa mid lamid ah kii lagu dilay Dr. Mas'ud waxaana la sheegay in bam loogu xiray guigiisii isla maalintaasi waxaa sidoo kale la isku dayay in la dilo saynisyahanka kale ee Faraydoon Abbasi laakiin waa uu ka badbaaday in la dilo sanadkii xiga ee 2011kii Darius Shahrazad oo ah saynisyahan kale oo ka tirsan barnaamijka nukliyeerka ee Iran ayaa lagu dilay caasimadda Tehran waxaana lagu toogtay meel u dhow guigiisii waxaana weerarkaasi lagu eedeeyay in ay fuliyeen koox hubaysan oo xiriir la leh sirdoonka Israel ee Mossad sanadkii xiga haddana 2012kii Mustafa Ahmed Roshan oo ahaa saynisyahan sare oo ka tirsan xarunta nukliyeerka ee Natanza ayaa lagu dilay qanax baabuurkiisii loogu xiray weerarkani ayaa ahaa mid si weyn loo soo qorsheeyay waxaana la sheegay in dable wadatay mooto in ay bam ay ku xireen gaariga saynisyahanka waliba isaga oo gaariga saynisyahanka uu socdo 8 sano kadib sanadkii 2020kii Mohsen Fakhrizadeh oo ah maskaxda ugu weyn ee ka dambeysa barnaamijka nukliyeerka ee Iran ayaa lagu dilay weerar qorsheysan oo ka dhacay meel u dhow caasimadda Tehran weerarkan ayaa ahaa mid aad u casrisan waxaana loo isticmaalay qalab fogaan aag ah oo elektroonika dilka saynisyahankanina waxa uu gudaha Iran uu sababay xanaaq aad weyn intaa kadib Iran waxa ay bilowday ilaa heer sare in ay ilaaliso saynisyahanadeedii gaar ahaan kuwa xiriirka la leh barnaamijka nukliyeerka dalka Iran gudihii iyo banaankaba kuma ay badbaadayaan saynisyahanadani iyaga oo sidani gudaha Iran lagu beegsanayo dalka dibaddiisii waa kuwa aad u fudud weerarada lagu bantilmaameedsanay saynisyahanada Iran waxa ay u badnaayeen kuwa qansoodi ah oo sirdoonku si weyn uu uga soo shaqeeyay qaar badan oo ka mid ah weeraradani waxaa loo aaneeyaa in ay fuliyeen kooxo si gaar ah ficilkani in ay sameeyaan loogu soo tababaray dilalka isdabajooga ah ee loo geystay saynisyahanada Iran waxa ay hoos ay u dhigeen horumarinta barnaamijka nukliyeerka laakiin laguma guuleysan in gebi ahaanba barnaamijka nukliyeerka in Iran ay joojiso dilalkani kadib tallaabooyinka adag ee Iran ay qaaday waxaa ka mid ah in ay gebi ahaanba ay xoojisay ammaanka saynisyahanada iyo xarumaha muhiimka ah ee nukliyeerka waxa ayna dowladda Iran wacad ay ku martay in ay ka aamgoosan doonto cid waliba ay ka dambeysa dilalka saynisyahanadeedii Iran waxa ay sidoo kale ay wajahday weerar kale aanan ahayn dil toos ah sida weerar cyber attack ah oo lagu bantilmaameedsanayo xarumaheedii muhiimka ah ee dalka weeraradaasi qadka internetka ayaa ujeedkoodii u ahaa in ay hakad ay geliyaan amaba ay bungbungiyaan barnaamijka nukliyeerka iyo kaabayaasha muhiimka ah ee tiknoolajiyada sanadkii 2010kii waxaa Iran lagu soo qaaday weerar aad u culus oo qadka internetka ah weerarkii caanka ahaa ee Stuxnet loo yaqaano weerarkan Stuxnet waxa uu ahaa weerar cyber ah oo lagu beegsaday barnaamijka nukliyeerka ee Iran virus la rumaysan yahay in ay sameeyeen Mareykanka iyo Israel ayaa si gaar ah loogu bantilmaameedsanayaa
kiisaday centrifugeada xarunta nuclearka ee Natanza Stuxnet virus kani waxa uu sababay in qalabka centrifugeada in uu si xool ah u shaqeeyo natiijana waxa ay noqotay bulbung iyo hakad in uu ku imaado howlihii nuclearka weerankani ayaa la sheegay in loo adeegsaday flash aanan la iska hubinin oo la geliyay mid ka mid ah kombiyuutarada ugu muhiimsan ee xarunta kadibna bilowgiiba virus kani loogu talagalay marka kombiyuutarka la geliyaba in uu sistemka windowska uu qabsado sidaana sistemka oo dhan in gudihiisii uu dhexdego kadibna viruskani sida loo soo qaabeeyey waxa uu sistemyada oo dhan uu soo saaraa in centrifugeadu in ay aad ay u qabooban yihiin iyo in loo baahan yahay in kulaylka la kordhiyo shaqaalaha xarumahani waxa ay shaashadu ay ka amkaan ayay ku qasban yihiin in ay sameeyaan marba marka ka dambeysa sida ay kulaylka ay u kordhinayaan iyada oo signalkani uu yahay mid been ah oo viruskani uu abuuray ayaa danta waxa ay ku kalliftay sida ay u kordhinayaan in ugu dambeyn centrifugeadii ay qanxeen weerarkani Stuxnetna Iran cashan weyn ayaa ugu sugnaa weerarkani Stuxnet kadib sanadkii 2011-kii Iran waxa ay la kulantay weerar kale oo cyber ah oo ay ka mid yihiin weerarkii duqu duqu waa virus loo adeegsaday basaasida iyo soo ururinta xogaha muhiimka ah ee kaabayaasha Iran viruskani duqu waxa uu awood u lahaa in uu soo ururiyo macluumaadyada sirdoon ee muhiimka ah ee ku saabsan nidaamyada kombiyuutarka ee Iran waxa ay sheegtay Iran in ay viruskani ka hortagtay sanadkii xiga ee 2012-kiina waxa loo adeegsaday weerar kale virus phalem loo yaqaano waa virus loo isticmaalo basaasida kaabayaasha tiknoolajiyada ee Iran waxa uu awood u leeyahay in uu diiwaangeliyo dhammaan wada sheekeysiyada iyo in uu soo ururiyo dokumentiyada iyo in uu helo xogaha gaarka ah ee dalka weerarkani ayaa ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu ballaarnaa ee cyberka ee Iran lagu qaado waxa uuna sababay cabsi iyo walaac xoog badan oo ku saabsan amniga cyberka ee dalka Iran isla sanadkii 2012-kii weerar shaman loo yaqaano ayaa lagu bartilmaameedsaday shirkadaha shidaalka ee Iran iyo xulafadoodii bariga dhexe weerarkani shaman waxa uu ahaa virus aad u waxyeelo badan oo burburiyay kumanaan kombiyuutar ah oo shirkada Aramco iyo Saudi Arabia iyo shirkadaha kale ee ku yaala Khaliijka weerarkani waxa uu ahaa mid lagu doonayay in lagu canqaladeeyo dhaqaalaha iyo kaabayaasha tamarta ee gobolka Iran waxa ay bilowday intaa kadib in ay la shaqeyso dalal kale si ay uga hortagto weerarada cyber attack ah ee ban waliba xarumaheeda shidaalka iyo nuclearka iyo kaabayaasheedii kale ee dalka lagu bartilmaameedsanayo dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa intaa kadib dhanka iyo cyberka ay bilowday Iran in ay ka kaashato si kooban Iran barnaamijka nuclearka waxa uu ku noqday imtixaan iyada oo waxyaabahani oo dhan ay u dheer yihiin una qabateen dhaqaale haddana mas-uuliyiinteedu ma aha Iran kuwa badbaadaya waxaa la beegsaday shakhsiyaad badan oo ka tirsan militariga sirdoonka siyaasiyiinta iyo xitaa jeneraalada ugu muhiimsan ee dalka in ka badan 50 qof oo muhiim ah ayaa la dilay ilaa 2014-kii kuwaasoo intoodii badan dilalkoodii ay ku lug leeyihiin sirdoonada ajaaniibta ee xiriirka la leh Maraykanka iyo Israa'iil Qaasim Suleymani oo ahaa taliyaha ciidamada Qudus ayaa waxaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed ee uu amray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump dilka jeneraalkani ayaa ahaa mid si weyn u saameeyay siyaasadda gobolka iyo Iran falcelintii ay Iran ay sameysayna waxa ay noqotay mid aad u xadidan waxa uu xitaa dhowr bilood ka hor Trump uu soo bandhigay wada sheekaysigii hoose ee dhexmaray Iran iyo Maraykanka maadaama jeneraal Qaasim Suleymani la dilay in Maraykanka uu ogolaado ayay Iran codsatay ka aqsasho xadidan in ay sameeyaan Trump waxa uu dhahay waan dareemi karaa wax ay u baahan yihiin dadkoodii in ay qaneeyaan habeenka markii dadka oo dhan ay walwalsanaayeen anigu waxaan ahaa ninka keliya ee aanan walwalsanayn sirtani wada sheekaysiga hoose ee Maraykanka iyo Iran dhexmaray waxaa bannaanka keenay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump asal ahaan barnaamijka nuclearka ee Iran ayaa noqday isha khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya Iran iyo dalalka reer galbeedka Iran waxa ay ku adkeysanaysaa in barnaamijkeedii uu yahay mid nabadgelyo ah halka reer galbeedkuna ay ka cabsi qabaan hub nuclear ah haddii Iran ay hesho Iran dhinac ma ay rabto in ay iska dhaafto barnaamijka nuclearka dhinac haddana waxa ay ku qasban tahay in ay la dagaalanto cunaqabateynta iyo in sidoo kale ay la dagaalanto dowladaha shisheeye ee hadba dilal qorsheysan iyo weeraro qadka internetka ah dalkeedii ka geysanaya haddana waxaa intaa dheer gudaha dalka Iran kooxaha mucaaradka ku ah gacanka waxa ay ku qasban yihiin in ay xasiliso si guud ahaaneed Iran
culays dhankasta dibadda iyo banaanka ayaa haysta tanina waxa ay ku kalifaysaa Iran mar waliba si xeeladaysan in falcelinteedii ay noqoto si kasto dhaliil banaanka ay ula kulanto